هلو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سؤال لي سوي تيجي أيا ربعين هذه لو ذاكو بل يدكونا فكرة دينك هديبت أربع ساعات دي وحيو تري إلى تلس داي يلا هيا بانكو إري واحد تري نكي غرير كيسة واي ربعان عرور تايدا واحد ربعان إني أركان إن لو جيو أنيغا مرة بان إني أركان مرة إلى اسمو وعنو اسمو مقالنو إن واحد تري أنيغا واحد بقو مدر صدا مصو سلامان أنا مصو سلامو دماشي دا يا صدادا وحيسكو مدر صنو اسمو صو سلامو اسمو دحقالنو هل كيغان سانتقن يغن هل كاسي دقين وضاي قيغو ويكين ديغا أما سبتقي أحد أيو أوفيا أي يدو وحي دلبطا إن عرور تلوكيانو يو ولا شيس و أي هبينو هبينكا لسو السيحدا أفر عرور أيان اسكول اللون هايستا سيديب عن يالا دادان أنيك إسلامين إي إيمانين إلا حريرين بدوشن سنة لك عرور تايدنا ويكيان لكست لوكيو مرمر وحي تري وضايق أيوه انتو عرورتا وغاية مهادو ايو آنيغا ايو قرغا كسو نقضا و عرورتو ني ايدادو ايا ايدادو لسيح دان آنيغونا وضايقونا آنيغا ايو مهادا و اي آنيغا الا اهن انو قرغا اسكا سيحانا وحايقو تري وان اسحوميا المهايقا مركز تمركا لكحينا ايو شاكي بايقالا داد كان اما المهايقا وحيالان il ame adiga kuma raban dadan ilmahaaga adiga ku rabin aan muxuuna adiga ku dhaynin uga dhameynaynin inaan u wada tagno ama ay noo wada yimaadaan maxaan u sameynaynin waxa tarqisa aan rabin hadda inaan kula wadaago ayaa nagu dhacday hadda koor markaan laba cunug isku dhalay intee ka dambaysay xariir ma leh aan anaa ka aamsay iyaguna waxay ku aansadeen inayga aamsan marka waxa igu tiri laakiin arurtayda weekend kasta ana waxay doonayaan inay u tagaan la soo saxdan la soo joogan sidaad laakiin marka ilmaayga loo wado dadan ila hadlin waa ka xumaadaa bay tir waan ismaayaa waxna raadaa bay tir in aan nagu is qilaafay dadan ba kula hadlaynin oo kula xariireynin aan ilma hayagana mar walba loo geynayo sidaan ubadkayga ugu aamina ayaana serbaytar arinka maxaad gabadha kula talin lahayd maxaad tala ku siin lahayd waxaan ku talin lahaa ayaan hadaba kaaga sheekaynay waxa gabadha kula taliyay ayaan kaaga sheekaynay aan waxaan ku yiri reerkan adey maana ku dhalin laakiin arurtan waalid bay u yihiin ayayadan waxaan ku erimay ilmaha markay ka soo noqdaan ma dhibay ka sheegtaan may adiga ma waxun bay kaaga sheegaan may ma baniga la hadlaan bay tiri aniga uguma soo qaadaan waxaan ku eri waad nasiib badan tahay adigana markay arkeen inaad waa reer wanaagsan markay arkeen inaydan iskeenaynin adigana way kaa gaabsadeen haddana waa reer wanaagsano arurti maanay ku oo arurti way jecelihi way xariirinayaan markaa waxaan ku iri adiga asxaan baaba lagu sameeyey adiga odaygaagu weekend dhiga dad caruurta ku haynaya oodan adigu baryaynin oodan adigu taankiyu dhayn haddaad haysatid naa nasiibkay ka mid tahaan dhaaye babysitterkaaga labood lacagta babysitterkaaba ku baaqday odaygaagii adigu aroos kala ma jogna dheh waanad nasiib badan taan ku iriyay midda kale ilmuhu ayaydood way u baahan yihiin waayo aabahood bay dhashay waxaan ku iri ilmuhu iyodadoodna way u baahan yihiin ilmaha laba reer baa dhala aabba iyo hooyo reer aabba iyo reer abti midnana kama maarmo waxaan ku iri adiga naftaada hooyada haddayna ninkaaga isla hadleyn caruurtaada waad u geyn lahayd waadna ku aamini lahayd waa aabbaha ilmaha waa aabahood waa ayaydood
markaad ilmuhu u tagaan mar hadaan xumaan ka soo noqonay mar hadaan lagu dhayn hooyo waa lagu ay mar hadaan ilmuhu dhaynin hooyadii baa xumaan lagu yir mar hadaan ilmuhu dib ku sheegaynin waxaan ku oray waa nasiib badan tahay reerkaas oo kale waaba lama helaane qarsoon la bood caruurtaadana ayaydood iyo udaa eedadooda ku bartaan aawa haddaad dhibatana waxaa idi kama warwareysa haddii aad nooshahayna waxbaad haysataaba dad faamili meelaad odayo odaygo naala biso odaygaaga gacanta qabsaan ku iriyo inta soo qaxweysiin gurigiina sheekaystaan ku iro hoosta karo hoosta inta iska gashiin muufigiina fiirsada yaaba heli karaba ayado iyo ayeeyo babysitter adan maxay ay tahay uga baqayno dadkii dhalay alla jeceliya adigana lagu hala hadlayn lagu dhibayn lagu baadargarayni yaaba heli karab yaaba heli karab waxaa ku iri iqarso weeyaane la hadal sadaan ku imaanayno ku furfiirinano ku dhibaynin olilmahaagana wuxuun usoo sheegaynin gurigaagana kaa imaanaynin jas kaa aamustay dhib ma jiraan ku iri caruurta markaad ayadood aadayaan aabbaha wuxuu soo gadoo usii gee ku dhabaan ku iri inaa adiga kaa timidna yaan loo sheegi yaaba heli karaan ku iri haddayna ayayba haysan yahay aadi lahaayana ku hayn lahaa haddaana eedaba haysan yahay u tegi lahayd it doesn't maar qofku maybe waxaa khayr badan inaa maaragtaa laisla hadlay intay ceeb dadka kale gaari lahayd intay ceebta taagan oo kale anadda ka hadlayno kale ayaamaan laisla tegi lahaa dadku haddii la heshiin waayo walaisfahmi waayo waa dad xidida intaan ceebi imanin qof walba afkiisa ha xirto laakiin da xiriirka kale ee awlaadan ayay u yihiin eeday u yihiin ilmuhuna way u baahan yihiin aabahood dhinaciisa iyo ayeydood inay haystaan reejabuutiguna waxay dhahaan mucooyo yaaba heli kara adiguna ilmaha in faamiligii dhalay u yeeranayo oo rabo oo jecel yihiin ilmaha adaydan kuu ta maanta faamiliya badan oo soomaaliya waxaa jira naagta markay la dagaalaan macal caruurtana naca oo habaaraa jiro bisinka marka aanu gabadhaa sidaasaan kula talin idinku maxaad kula talin lahaydeen haddii shan sano aadan adiyo sidoodaa wada hadlin adiyo dumaashadaa wada hadlin laakiin weekendi kasta weekendigu axad iyo sabtiga wadamada north america lama shaqeeyo caruurtaada loo geeyo ay codsato in caruurta ayeeya loo geeyo weekendiga loo geeyo sabtiga ayeydood ay lasoo baashaalaan iyo eedadood meeshay rabaan isla aadaan adiyo odaygaaguna aad guriga isla timaadaan maxaad marmar waxay tiri waxa dhacday guriga keligay marka la iiga tago odaygii caruurta israacaan waan xumaadaa bay tiri marmar ficil baa shaydaan ku igeliya waxaan iraahdaa dadkana adiga kula hadlayn waxaad caruurtaadana ugu diraysaa naa odaygaaga hoosta gasho la baashaal dumar baan wax ka nasinayo wax ilmahooda rabiyo wax u imanaya toona jirin la baashaal baan ku iri adaab ilaahay ehel iyo ayay jecel iyo eedda jeceloo muslimna ku siiyoona xumaanna kama soo sheegaan hooyadin baa kanana kuma dhahan beautiful yaa heli kara caddaankana markay dadku kala tagaan isfuran ilmuhu oo hooyada waqti buu la joogaa aabbahana wiiga qaybna aabbuu la joogaa qaybna hooyadu la joogaa so beautiful wax la heli kara maa always haddii dadku qofku waa inuu waalidku fahmaa sida adiga gabadha waalidkaayo kaleeta ayuu wiilkana waalidkiisu yahay ilmahana sida adiga waalidkaa u dhalay ayuu de wiilka reerkiisuna u dhaleen marka haddaabad reer wanaagsan oo ilmahaaga jecel haysata wax la hela maahane oo ku haynaya yaaba heli kara ya amore ya amore ya xabiibi adiga odaygaagii baa laydin dhib yareeye hoosta iska gal gurigaaga intanad yuusatid oo naftaada kalin garasta odaygaaga casho ura lakeen casho aadneen haddii kalena casho fiican subsada muufi wanaagsan shit hoosta kadal odaygaaga waaba babysitter friya yaa heli karo saasaan gabadhaa kula taliy sidii ka duwaneed idinku aad qaar kiin waydan ogahayo wada xanaaq badan dee aniga haddaanay rabin ilmahaygana ma arkaysa naagan aniga ay arki karin oonan rabin inaanu tago oonan rabin gurigeeda oon gurigayga imanaynin maxaa gurigaana tegayn aniga caruurtayda geynaya saaxiib caruurta aabbiyo hooya wada laba reer bay caruurtu leeyihin haddaan wax ceebi kasoo noqonaynin ceeb ha kariyid garayn
odaygaaga la baasha ilmaha waa la wada dhalay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.